iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay isha ku hayeen amaba ay u hanqaltaagayeen halka ay ku dambeyn doonto xil wareejinta xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa maanta waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ka dhacay xil wareejin ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo waliba xogayo cusub oo markaasi la soo magacaabay ayaanba waxa hawshadu ay taagneed xogayaha dowladda hoose Laascaanood ee hore maxamed cali Jeenyare iyo xogayaha cusub ee lagu bedelay Xasan Cashuur Abiyan marka hawshaas kulli laba saddex shaqo socoteeno warkii lagu jiray wareegtadaasina way soo baxday ku rooyay saakan hawsha insha Allah aan soo gabagabeyno labada xogay halkii uu kala tiranay si wanaagsan bayna runtii hawshaasi ay u dhacday wax dhibaato iyo wax problem iyo wax habayatee meesha jiraan maani jiraan tan iyo wixii ka dambeeyay markii ay soo baxday warqadda wareegtada ay xilka kula kala wareegayaan xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa waxa magaalada Laascaanood ka qabsoomayay xaflado kala gadisan kuwaasi oo lagu taageerayo xogayaha waxaan u malaynayaa wiil ka dhaqdhaqaaq badan ama nabadii aan cadeeyaha noqoto ama maamulkii gudaha noqoto anigu qofkii horeeyay uu dumiyay baan haabaan ku dhigay dadka Iisaan tii uu dumiyay baan waxaan lahaa wareer ka xageeray idiga soo dir hadii aan inina markii dambe ciidaniga ima harin ciidamada qalabka sidaan u dirtay baan ku dhigay 12 doonimo warkan xageeray idiga soo diray waan ka cabanay kuwa habaarayana waa nibca laakiin Soomaaliyeenu ma fakirin ninka shaqaynaya ee wadani ah ee wax qabanaya uma fakirin ee qalan ku meer bay ku wareegaysanaysaa maamul la bedelo walaaki jiray maamul la bedelo ama nin la bedelo walaaki jiray dowladuna dhexe awood u lahaan jirtay madaxweynaha markii la bedelo sida fidaariya oo kale madaxweynaha ku dhigaykiisa wasiiradiisa waa raaci jiray xogayaha ugu hooseeyay baayay ku ka sareeyaan la taaban baayay hadii ay kala yahay loo soo dhancay la leeyahay waxa laga gal kala ma umada baayay maxay hayto سوريا سلام ودحيا إذا قالوا أيها يا قليا لو ما ماشي كسر يا بدنا ولا سامك بدنا يسقوا هذه سقس لبدري ولا سامك العلم صوت سواك حسن لا نقول waxaan oo muqdamad madow wallahi nagalada anaga naftigeeyo u nafsan xumo korna kaga jirta maamulka Soomaaliland waan cadweyno madaxweyne ku xigeenada baan tirsanayay deemaan eeganayno xogayaha iyo inagu wareego gudoomiyaha eegay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyagu si weyn u amaanayay xogayihii hore ee dowladda hoose iyagoo markaasi sheegay in uu hawlo aad u muhiim ah oo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay si weyn u doonayeen uu ka qabtay gudaha magaalada Laascaanood ha yeeshee guntii iyo gunaanadkii waxaa maanta si rasmi ah xilka looga wareejiyay xogayihii fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Xaaji Jeenyare محمد عثمان عبد النور Somali Channel TV Laascaanood